madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta waxa uu shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta ciidul adxa oo berito la rajaynayo in guud ahaan laga ciido wadamada islaamka cabdishakuur cabdullaahi axmed shaasha ayaa soo koobaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta 10ka carafo ee maalinta ciidda cunnada waxaana uu markaasi kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidii ummadda soomaaliyeed ay isu gacan qaban lahaayeen maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay noloshu aasaas ay u tahay nabadda waxaana ummadda soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo buu yiri nabad waarta بسم الله الرحمن الرحيم ومدى الصومالي ميل كاستي أدونك كجوغان وحاكو سلامة إسلام تسلانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ليه هاي ومدى الصومالي ميل كاستي جوغان عيد مبارك عيد الأضحى كل عام وأنتم بخير وحان إلهي دين كبر يا سنة كسنة كسنة نقودة قارسي كل جين عافمات إيا عمري إيا هرمر إيا برواقو انتاسنا آساس وحاوقه أمنيك مروا بنا كوسو علينو inaan amniga ka wada shaqeyno maxay leey amni marka la helo yaa horumar la helaa horumarkuna waxa weeye in dadku u shaqey helo ardaydu inay iskool aadaan qof walba Soomaali uu caafimaad helo amnigaasna anagu hadaan mas'uuliyiinta nahay waxaan u istaagnay inaan ka shaqeyno qof walba Soomaali aan waxaan doonaynaa inaga la shaqeeyo amniga maxay leey cadawga aan leenahay Soomaaliya hadda waxa weeye qoloyinka nabadiidka ah oo u diida Soomaaliya horumar siyaas darteed sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa dalka inuu dal nabad ah magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo dadku isugu socdo oo nabad ah insha Allah haduu Ilaahay raado qof walba Soomaali waajibaadka ka saaran inuu naga la shaqeeyo amniga si aan u helno horumar iyo barwaaqo iyo nabad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hadalkiisa imaanaya xilli dadku muslimiinta ay ku nool dunida maanta inuu saaranahay ay Soomaayeen intooda badan maalinta 9aad ee carafa iyadoo qayb kalena ay markaasi xajinayso xajka cabdishakuur shaasha raadiyaha telefishinka city jowhar